hay'adda Hafayoko oo kaashanaysa hay'adda SHF ayaa biyo dhaamis ka bilowday deegaanada bariga iyo koonfurta degmada Ceeri Gaabo. Biyo dhaamiskan ayaa deegaanadaasi ka socon doona muddo 10 cisha ah, waxaana goobtii lagu kala diriyay biyo dhaamiskan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maayirka degmada Ceeri Gaabo, isuduwaha khayraadka biyaha ee gobolka, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanada ee biyo dhaamiskan ka faa'iideysanayay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahina ka bixiyay biyo dhaamiskan wakiilka hay'adda Hafayoko ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Xayir, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, Muxuyiddiin Saciid Ducaale, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanada ee biyo dhaamiskan looga faa'iideynayay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu maanta wejiga labaad 1800 oo qoys oo ku yaala ama dhaca deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceer Gaabo aanu hawsha wejigii horena ka wadnay, wejigii labaadna aanu maanta ka bilaabayno deegaanadaas oo ah meelaha loogu baahi badan yahay biyaha maanta, oo ah meelihii ay abaaruhu saameeyeen, ayaanu maanta wejigaa labaad ka bilaabayna. 1800 ee qoys muddo 10 casho ah ayaa biyo dhaamintaasi u soconaysa. Waxaanu rumaysanahay inay hawshaasi timid xilligii loo baahnaa. Waxaa loo hagaajinayaa dadkaas oo ka mid ah howlaha aanu wadno ee hadeerba aanu bilownay. Kow, inaanu 6 riig oo ceelasha dhaadheer ah aanu dayac tirro, 5 ceel oo ceelasha wiyeerka ah inaanu dayac tirro, 1500 oo qoys inaanu siino agabka nadaafadda iyo biyaha. Waxaan maanta halkan si wada jira bulshadaas bariga iyo koonfurta ugu talagalnay inaan biyahan loo fasaxo oo biyahaas u shaqeyn insha Allah la siin doono muddada 10 cisho ah 1800 oo qoys. Ta kale waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Hafayoko oo dadaalkan bixisay iyo mas-uuliyiinta la bixiyay gobolka. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Hafayoko oo runtii dareenka la qaybsanaysa bulshada. Biyaha waanu la soo qaybnay, waanu isla soo garanay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceeri Gaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo aad ugu mahadceliyay hay'adda Hafayoko iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay biyo dhaamiskan. Hay'addan wadaniga ah, minshoogan wadaniga ee Hafayoko oo xasan madaxda ka yahay iyo madaxdeeda sare ay joogta caasimadaba, waxaan ogeyay hadda waqtigan orda ugu soo horreysay gurmadkan abaara oo nagu soo gaadhay halkan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayna hay'addan Hafayoko. Ilaa iyo maanta abaartu bilaabantay, abaaruhu inagu bilaabmeen, ilaa iyo maanta waxay garab taagnayd dadweynaha reer Sanaag. Hadday soo guurtad inoo soo guurta tahay way ka qayb qaateen, hadday agab tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday calaf tahay way gaarsiinaysa. وعبد الرزاق حاج أحمد ورباهنت قرنك سومالي لا أريقابو.